شركه ده مانته مجالده هرگيسه سو ده جيره اوغو ودا قبتين مسؤولين تسرسره وساره ده دلينيره ده يعيارها سومالي لان ايا وحي كغه هدلين ربشدي كرد عيمان انتي شلي استاديوم كمجالده هرگيسه وحي سيدو كلي مسؤولين تن هستك حريقين هبا يراتاني چرين عد كل مطاي ربشدي كرد عي استاديوم كمجالده هرگيسه وغورينا وحا شركه استي چرايد كه لو سيرك وساره ده دلينيره ده يعيارها سومالي لان عبدالله فارح ميدانه يا قاسمه قود وساره داسي محمد حسين dabeeyay wasiirku xigeenka wasaaradda si intii horeba si fiican bay u soo toocatay shalayna anuu wax dhiba uma arkayo waxaan arkay in maartay caadifada iyo maartay kala badintu ee teeranka soo garoonka soo taaran way soo taala garoonkana garoomada adduun ugu lamid yahay garoomada Soomaaliland kuwa ciyaal in dhalinyaro ku ciyaaraysay isku jiraan iyo karale tani laakiin waxa jeediyayba ma jirin gudaha gudishana waxba kama dhicin waxa dhacayna wax dibadda buuha annagu soo waxaanu doonaynaa inaanu cadeyno inaan halka shalay halka waxa ka dhacay aanay horta wax dhimashii jiray waxa jirta propaganda iyo been aad u badan oo la isla dhexmarayo wala leeyahay dad badan baa ku dhintay la leeyahay garoonkii bay dhibaato gaadhay la leeyahay waxyaalaha ay waxyaalaha sa dhacay dhibaatada dhacday iyo tala sheegay way kala duwan yihiin cid la cid dhibatay ma jirto dadweynaha deegaanka iyo garoonka agagaarkiisana waxaanu cadeynaynaa inay si wanaagsan oo xilkasnimo leh oo waxa weeye gobolnimo ay ku jirtaa ay intii ciyaarahaasi socdeen ay muujiyeen soo dhaweeyeen goboladii uga qayb qaateen ciyaarahaasi caadi oo sida dadka kale adduunka taageerayaasha doorkoodii ay muujiyeen shalay oo kale ama maalin walba mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Hawd dalidoodu way nagala qayb galaan iyagoo ka qaybgalkoodu uu ka turjumayo ama ay awoodda ku saarayaan inay ciyaarahaasi guul ku dhamaadaan dhinaca kale iyaguna waxa halkaasi ka hadlay gaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo isaguna faafayn dheeraad ka bixiyay halkay marayaan ciyaaraha gobolada ee kubadda cagta kolayga iyo orodka fasal kubadda cagta semifinalkii ayaa loo gudbay afar kooxood baa soo baxay gruubka A waxa ka soo baxay awdal iyo gabiilay oo bari wada ciyaari doona insha Allah bismillaahir kariim gruubka B na waxa ka soo baxay daad madheer iyo saaxil oo iyaguna maanta ku xirta wada ciyaari doona basketka hadday inuu gudubno gruub A waxa ka soo baxay gabiilay iyo daad madheer gruub B na waxa ka soo baxay awdal waxaana la sugayaa gruubka kiisi labaad ee semifinalka soo bixi lahaa ciyaarta caawa dhici doonta insha Allah bismillaahir kariim hadday inuu gudubno xagga oradada boqolka mitir final waxa qaaday gobolka Tagdheer kaalinta labaad waxa galay saaxil kaalinta saddexaad Hawd labada boqol ee mitir finalka waxa qaaday gabiilay kaalinta labaad Hawd baa galay kaalinta saddexaadna awdal afarta boqol ee mitir waxa kaalinta koowaad galay gobolka Buuhoodle kaalinta labaadna gobolka awdal kaalinta saddexaadna gobolka Daadmareeb shirkan jareed ee maanta magaalada Hargeysa ay ku qabteen mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii maalintii shalay ee rabshadii ay ka dhaceen ciyaar stadiumka magaalada Hargeysa ku dhex maraysay xulalka gobolada Hawd iyo Daadmareeb Cabdiraxmaan Abdullahi Fantastic Star TV Hargeysa